ilaahay mahadla ilaahay mahamagaana yani gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada iyo wasiirada iyo dadweynaha qaybo jeeshalku saraakiisha saxaafadda asalaamu calaykum salaam ku bacda mahad ilaahay iskula sii mahadnagaha dhawaayowka iyo walaalnimada ee runtii safar dheeroo safar shaqeeya kuma qonaayay insha allah safarkeena badnaanti safar guule runtii cidadaasna ka mahadnaga mahad ilaahay iskule runtii ku mahadnagaana dadaaladii oo gobolku boqol kufii oo ahaana dowladiidka la gujibiyna runtii cidadaan kaga mahadnagaana ciidamada walaalaheena ethoobia iyo dadaalkooda geysteen iyo ahaan ciidanka militariga iyo nabadsugidda iyo booliiska iyo maamulka koonfur galbeed ciidishay iyo dadweynaha qaybasha shal duwan runtii arrinteeda waliba anaga arrin guule oo runtii goboladan dhan masteexan inaga doonto biidan ilaah alkariim ini oo cadowgaas jabo sheekh mukhtaarna gee ku sugo nabadeeyo rooga u sugo aragtidiisna aragtida dowladda iyo wanaageeka kuwada hadalo ahaayeen taas nafteena arrin guule oo dalkan han kor hortiyo way rajeeyaane aan safarka ka kooyeen oo dhibaatada wadeen walaatigu dambe ina dhibsho lagu maarama doono insha allah jidita furama doonaan dadka nabadnaga doonaan marka idadaasna ka maadnaga dadweynaha qaybasha shal duwan reer koonfur galbeed wayle aragteeda halaa dhawaayo waanay kaga shaqeeya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.